da wadi aan ku soo dhawaaday calaamada media oo kalena hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombel ku furta warka ugu dambeeya gudoomiye caan ah isla markaasina caanka ah oo dheegle oo qarax lagu miino lagu dilay iyo ururka al-shabaab oo ku faanay hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya gudoomiyihii degmadaasi oo dheegle ayaa qarax miino lala eegtay intuu dhexaysa bariire iyo degmada oo dheegle ayaa la sheegayaa in arrintaasi la xaqiijiyay dilkiisa weerar laga helay wararka laga helayo degmada oo dheegle ee gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegaya in goor dhow qarax miino lala eegtay gudoomiyihii degmadaasi maxamed yarow kaasi oo u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray iyo ururka al-shabaab isla markiiba ku faantay iyagoona sheegtay in camaliyad ay ku sameeyeen qorshihiina ay ku guulaysteen in ay khaarijiyeen gudoomiyahaasi sida ay warka u dhigeen gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ibraahin aadan cali najax ayaa xaqiijiyay in qarax miino loo dhigay oo gudaha degmada oo dheegle ugu geeriyooday gudoomiyihii degmadaasi qaraxan ayaa waxaa sidoo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex ka mid ah ciidamada ilaalada u ahayd gudoomiyihii maxamed yariisow allah maxamed yarow allah u naxariistee xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa gaariga u saarnaa gudoomiyaha waxa uu marayay inta u dhexaysa ow dheegle iyo deegaanka bariire isla markaasina dhowaan laga xureeyay ururka al-shabaab isla markaasina duqeyma cir iyo dhul ah looga geystay ururka al-shabaab ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ee ku sugan degmada oo dheegle ayaa waxa ay haatan howlgallo ka wadaan gudaha degmadaasi gaar ahaan halka uu qaraxa ka dhacay isla markaasina ay ku raad joogaan dadkii qaraxaas duugay isla markaasina hawdka ay ka raadinayaan xubnihii ka tirsanaa al-shabaab maxamed yarow ayaa ahaa gudoomiyaha oo dheegle lixdii sano ee ugu dambeysay hase ahaatee barta internetka ee warbaahinta ayaa lagu sheegay dhinaca kale haddii aan eegno dhinaca kale haddii aan eegno cabdiraxmaan baadiyo oo in cabdiraxmaan baadiyo waxa uu yidhi in nidaam qabiil lagu celiyo 20 sano caqli ma aho yidhi in isla markaasina ay weli dadka soomaaliyeed qabiilnimo aysan ka waantoobin doctor cabdiraxmaan cabdullaahi baadiyo oo ka mid ah aqoon-yahanada soomaaliyeed ayaa sheegay in ummadda soomaaliyeed aysan weli gaarin halkii looga baahnaa 30 sano kadib haddiiba ay weli taagan tahay nidaam qabiil oo aysan u diyaar garoobin doorasho qof iyo cod ah maadaama taasi waxay sheegaysaa ummadda soomaaliyeed inay weli ay isku dhegan yihiin qabiilna ay ku dhaqmayaan taasi 30 sano maysan ka bixin qalbigooda baadiyow oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in kobca caqliga dadka soomaaliyeed ganacsiga iskaashiga iyo adkaysiga loona baahan yahay in xilligan doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacdo isla markaasina si hore loogu qaado tallaabo aan dib loogu laabanin qabiil iyo waxaan jirin waxaa kale oo muuqata in caqliga soomaaliyeed uusan kobcin marka la dhisaayo dowladda tusaale waxaa ah in 20 sano lagu celceliyo nidaam beeleed iyo xulitaan aan shaqaynin waxaa gebi ahaanba meesha ka maqan waxaa ka maqan uu yidhi xaqi muwaadinnimo iyo sinaanshaha xuquuqda iyo waajibaadka ayuu yidhi baadiyo waxaa sidoo kale maqan u hogaamidda qaanuunka dhanka kale waxaa maqan uu yidhi in muwaadiniintu doortaan wakiiladooda iyo madaxdooda si xor oo xalaal ah muwaadinimo sarraynta sharciga iyo doorasho dadweyne ayaa ah waddada dowladnimo nasiib darra uu yidhi aqliga iyo dhaqanka siyaasiyiinta soomaaliyeed wax badan iskama bedelin laga soo bilaabo 1956 ilaa dhaqankaasi wuxuu soo dumiyey owri dowladdii dhexe ee 1991 doctor baadiyo aqoon-yahan ayaa ah la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta waxa uuna ka mid yahay siyaasiyiinta soomaaliyeed ee sida aadka ugu ololeeya dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah maadaama uu aad ugu dhow yahay madaxda soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada sheegay inaysan doorasho qof iyo cod ah dhici karin sanadka soo socda ayaa sheegay in haddii dowladda ay daacad ka tahay qabasho doorasho noocaas ah ay ahayd inay ka shaqayso 3 sano ee lasoo dhaafay waxay rumaysan yihiin in wax hadda dowlad iyo xubnaha ku dhow arrintaasi ugu dhagan yihiin ay tahay xaqiiqda in aysan suurtagal ahayn balse ay doonayaan inay waqti ku lumiyaan si muddo xiloodkoodii loo kordhiyo ayuu yidhi ugu dambeyntii siyaasigan ayaa sheegay in siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda soomaaliyeed laga doonayo in laga xuruubo qabiilnimo isla markaasina qof iyo cod ah
oo shacabka Soomaaliyeed ay qof walba ay doonaan ay kursiga ku soo fadhiistaan ayuu yiri markaasii waxay noqonaysaa in halkaasii qof walba cadaalad uu ku soo fadhiisto laakiin hadii beel qabiile ay jirto waxa halkaasii marnaba aan ka bixinno laaluush iyo waxyaabo aan jirin Cabdiraxmaan Dr. Baadiyow oo dowladda aad ugu dhow isla markaasina inta badan taageero weyn u ah hanaanka ay dawladdu wax ku wado ayaa iminka soo baxay hadalladiisa cajiibka halkaan iga daawanaysa waa Calan City Media fadlan subscribe saar nala joog waxaa sii soconaya weerarka lagu hayo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo la leeyahay waxa uu gafay diinta islaamka hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo iminka xasan sheekh xasan daahir aweys oo ah nin mayal arag isla markaasna xisbul islaam ka tirsanaa jiray ayaa inta badan siyaasadda nakhriya ayaa iminka garba ashka la soo baxay asigoo gurigiisa guriga hooyooyinka ee magaalada muqdisho ku xiran ayuu bartiisa facebook asi live u soo galay isla markaasna dhulka la dhacay hadaba warbixintii oo af soomaali ka dhigayna ama aan soo ahada qoral ahaan u akhrinayno ayaa idin soo gudbinaya daawadayaal hase ahaatee subscribe saaro gambeel ka furo daawarkii ugu dambeeyay sheekh xasan daahir aweys oo toos bulshada ugala hadlaya bartiisa rasmiga ee facebook ayaa ka hadlay arrinta maalmahan dambe ay isku hayeen qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed iyo siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur isla markaasina hogaamiye xisbiga wadajir oo aad loo taageero ayaa waxaa la sheegay inuu markaani bahosha ku soo dhacay muuqaal uu ka soo muuqday xasan daahir aweys oo soconaya ku dhowaad 10 daqiiqo ayaa ku sheegay in cabdiraxmaan cabdi shakuur uu leeyahay aqoon dheer waxaana uu haatan ku kacay aysan ahayn xadgudub oo keliya balse ay uu ku dhacay fal kufrinimo ah isla markaasna la doonayo sida uu dhaqsiyaha badan inuu is adkaynin isla markaasina ka toobad keeno sababtu waxay tahay in xadiis saxiix ah uu ku sheegay waxa aan jirin si kas ah ayuu u sheegay in wadaadadu uu jeebkooda kala soo baxeen khadka inuu wuxuu yiri khadkaas inuu ka cabiraana waa kufri waxaa hubaal ah inuu garanayo xadiiskaas oo cabdiraxmaan waxaa leeyahay aqoon dheer aa u leeyahay aqoon dheer ayuu yiri sheekh xasan daahir aweys isagoo sii hadlaya ayuu yiri midda ka sii daran waxay tahay inuu kor u qaaday gaaladii haweenkoodii iyo manhajkoodii isagoo dumiyey kii nabiga maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuuna ku doonayaa cizo iga daa culimada wuxuu yiri iga daa culimada wax iska dhahaya balse waxaan idin sheegayaa qofkii ku kacay falka intaas aakhiro la gaarin ayuu adduunyada ku khasaaray ayuu yiri sheekh xasan daahir aweys sheekh xasan daahir aweys oo cabdiraxmaan cabdi shakuur ku tilmaamay inuu agtiisa ay wax walba beec ka yihiin taasi uu ula jeedo cabdiraxmaan cabdi shakuur agtiisa xataa diinta waa ka beec ayuu yiri waxa uu sidoo kale sheegay waddanku waa beec diintu waa ka beec agtiisa dadku waa beec saas oo ay tahayna dad u sacbinayay ayaa arkayay waana khasaareen kuwaasi sababtuna waxay tahay waxa uu ninkaasi ku jeesjeesay inuu xadiiskii rasuulka sallallahu calayhi wasallam way og yihiin isaguna lamid tihiin ayuu yiri ogaada waxaa lamid tihiin ayuu yiri dadkii halkaas u sacbinaya cabdiraxmaan cabdi shakuur maadaama aa fikirkiisii ku raacdeen isla markaasina u sacbiseen ayuu hadalkiisa sii raaciyay sheekh xasan daahir aweys oo mayal adag xasan daahir aweys ayaa sheegay in cabdiraxmaan cabdi shakuur waxyaabaha noocaas ah weligiis laga sheegi jiray balse uu maanta ku dhiiraday inuu fagaaraha la soo istaago isagoo sheegay haddii uusan ka toobad keenin inuu weligiis ku sijilnaan doono isla markaasina ay ku noqon doono mid shaabad ah aysan ka fuqi doonin waxaan rajaynayaa hadalka akhri leh waxaan rajaynayaa awri haddaad akhri leedahay anigu dadka qalafoofkooda ayaan kugu aqaanaye oo aan shaqsiyad hoose lahayn meeshii ay dhallaan ku arkaan raaceen ayuu yiri waan ogahay in warkaas oo kale reer galbeedka laga iibiyo waana markaan dhihi jiray tol beelaya seeftaydii ilaahay wuxuu yiri seeftii ilaahay baa galka gashay marka meeshii salmaan rushdi uu maray inaad martaan rajaynayaa ayuu yiri sheekh xasan daahir aweys oo muuqaal 10 daqiiqo ah soo dhigay bartiisa facebook isla markaasina live soo galay waxaa sii soconaya isla markaasina kadib markii uu maanta isdifaacay ninka lagu magacaabo siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur oo bartiisa facebook uu soo dhigay in arrintaasi si kale loo jaleeciyey laakiinse ay tahay diinta dadka gabdhaha soomaaliyeed inay aqoon iyo diinba u saaxiib leeyihiin hase yeeshee markuu ninka lagu magacaabo siisi shakuur oo isdifaacay ayaa durbadiiba waxaa soo baxaya jawaabo ah inuu cabdiraxmaan cabdi shakuur is adkaynaya isla markaasina uu doonaynin inuu ka toobad keeno xasan daahir aweys ayaa ugu dambeeyo halka wadaado badan oo tirabeel ahi ay iminka soo shacbaxayaan isla markaasina soo garbaashayaan oo ay leeyihiin
siisiisha kur waxa uu beeniyey xadiiskii ka sugnaaday nabigeena Muxammed sallallahu calayhi wasalam. Daawadayaal, haddii aad daawanayso kusalli xabiibkaaga Muxammed sallallahu calayhi wasalam, kadibna daawo qodobadii xiga ee wararkayna.